qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta hobolada waaber iyo golaha abwaanada ayaa ka carooday iibinta tiyaatarka ee wasaaradda warfaafinta. Shir jaraa'id oo ay muqdisho ku qabteen qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta kooxda hobolada waaber ayaa ka hor yimid go'aanka wasaaradda warfaafinta uga ogolaatay shirkad maxalli ah inay maqaayad uga hirgeliso dhul ku yaala dhismaha tiyaatarka qaranka ee magaalada muqdisho. Waxaana abwaaniintii fanaaniinta iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ay ka midaysnaayeen diidmada go'aanka maareeyaha tiyaatarka abwaan cabduqaadir cabdishube iyo wasiirka warfaafinta cusmaan abuukar dube ee kareenta muddada 20 sannad ahayd. Bahda abwaanada ayaa warbaahinta u soo bandhiga waraaqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta cusmaan abuukar dube oo u ogolaaday shirkadda xaawataako oo ay wakiil ka tahay shariifo shire cusmaan, taasi oo loogu kariyay muddo fog dhismaha tiyaatarka qaranka qiimo ay sheegay inaysan macquul ahayn. Wayaabe tumankunaan tababarne tumankunaan tababarne tababarno tababarno u taagane intay teege barna u taagane intay teege barna u taagane intay teege. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. waxaan ku xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyiintiisa ka mid ahay wixii ka mid ah dhibaatadiisa mas-uuliyiintiisa aan ka mid ahay in maanta aanan ogeyn annagoo fanaaniinta ogeyn in la iibiyo tiyaatarkii qaranka soomaaliyeed in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta ma yeelayno ma yeelayno. Haddii wax la dhacayo hala dhaco, laakiin tiyaatarka lama dhici karo. waxaan la yaabnay, waxaan weligayna maqal ma islahayn intaan adduunyada ku noolahay. 1970-kii aan tiyaatarka shaqo ka bilaabay. Maanta waxaan maqlay in tiyaatarkii la iibiyey. Waxaan dhici doonin oogna suurta galeenin oogna lagu dhaqma doonin. Marka go'aankeenu waxa weeye inaan tiyaatarka la iibin karin aanuna ku dhimino. ninkii qora noo soo qaadanayo iyo ninkii kaleba tiyaatarka waa inaan ku dhimanaa oon naftayna iyo dhiiggayna iyo waxaynaan u hurnaa. ilmahayno kii saddexaad awoowahay kuwaan awoob aan ahay aa ku nool. maanta wixii tiyaatarka laga helo mana anfaceyso mana suurta galayso in tiyaatarka la iibiyo. aadan aagu xognahay weliba qaybta dambe oo masaajidkii ku yaalo oo xafiiskii cayaartooydii hiddaha iyo dhaqanka ku yaalo. ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa kaligeen ma lihin ummaddaas kale horta meeshan hormuud baan idiin nahay. difaacda difaacda waa hoygii dhaqanka, waa hoygii murtida, waa hoygii ummadda soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. difaacda ummadda soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kireeyey baa la yidhi. war annagaaba bixin karna intaas, maxaa annagana loo weydiin waayey? waa la yaab. waxaan leenahay calaa calmi ay timo ka baxayaan ama ay ka baxayaan calaa caltimo, waa calaa calshaasoo timo ka baxaan. tiyaatarka in saas loola wareego oo shirkadda xaawataako waa gabar xaawata gabadha gabadha iskale hoteelka waaye. shirkad ma ahe, shirkad ma aha, ee waa hoteelka xaawataanka gabarta iskale. waa la yaab, waa la yaab. war hoy yeeli mayno, mana yeeli doonne ha lu go'ina. waxaa la yaab nagu noqotay oo maskaxdeenna geli weysay oo aan laqi weynay oo aan ka hurdi weynay tiyaatar nasionaale oo aan ku soo kornay ku soo barbaarnay waxna ku barannay ayaa qayb ka mid ah la iibiyey. cibaadaysaan cintiga ku hayay danaba waa igu celi cayaaraha. maanta warka noo soo yeeray xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan usoo taagana usoo jeedna naxadinta naga qabatay tiyaatarkiiyaa la gatay.
وحال الصومر صدّن صرع أو بربرة أو وطن كاسو بابا صناعي ما علينا اللي بها ويسن تياترك وحما أنت اللي بها ويستي سو علمي كلامهن يددك النواك يا روحوك يا بقى أنو قد دولة الصومالية حدي عن دبي إيا ننك اللي يراهدو ننك اللي يراهدو شبه هدان أفر يلا ما تنسى تيبل لو قلنا فن دولة وكسور جسر يا شلنا أنا أبنا بحماتنا أنا قاري معنا كان يجي أمد أنا وعي راعي سعيسا هدان تيبل لو قلنا فن كلا يلا هدو لما وانين وابدك إنو هشي سبي يي لقى لي شركة مخايد لي أو ويري لما تنسى نضوات ما كرينا يا قوليه مرتدة كنا كرينا لما بقول يكون الدولار يعني تاسونا وإهانة كرينا تياتر كي لا بكرة هي لا بقول يا كنتر يعني ما لا بكرة هي ما راح نعيرها بي بشي بيع مسندك بشي بالينا بشي ما راح نيرير سيجار كي يروح لا بقول قدو حتى لا بقول يا كنتر لا بكرة هي أنت كبعدي وحاكلوا الله ياب له وزير كورفا فينتا برفسور دبي ورقد مو قري براها بلشادو إذ الكوتشكته وعكاها اللي باركا او ضيعتي يار لوو سمينايو ايو ميل بنان او لغا ديسايو غوري وين او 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 محل ييرهدا مدخدو اي كون نساتو مدخدو اي كون نساتو وها ويهي نسش كهر ميشان امدا وها يغو فديدا قيمه قيمها يغو فديدا وها ويهي امدا لغا هنوني جيري امدا وها لوغا شيغي جيري مرتيدا لوو سو دوان جيري وها انahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray way dadkanu maanta marka in la haweesto oo shubana uu yiraahdo waan iibsanaya dubana uu yiraahdo maxaa laga dhigsaya guri weyn oo makhayad casri ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oo amni ku hesho geed ah oo geed geed ah oo yey waxa la yiri geedo maxaka oo isiyay waxa siri misarey imma gooy lehene laakin gabalkeega kugu daaban gabalkeega kugu daaban horta dadka la sheegayo oo inta laga xusuhaayo oo magacyadooda ama maqlo hayno meeshaayna noogu yimideen meeshan ay noogu yimideen ayagoo jaakeysan barfuumaata ah dalkana ka seenin dadkiisana ka seenin wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka seenin golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalina ka seenin albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka seenin okay imaatin kood kadib marka ma aqbaleyno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inaynu ugu noqdaan cidna kama yeelino taas horta taas waay taasay horta taas waay aniga xanxantaan waa maqlaayi golaha murtida waa la ijaari waa maqli waa la gadi waa maqli waa la ijaari rabaa waa maqli waa la gadi rabaa waa maqli dulaaliina ku jiraan waa maqli warqada loo saxiixay waa la aqbali waa maqli hal su'aal aan weydiin marka waxa iri misaajidka ma ku jira asaab kowka yaalir misaajid ma gadma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un misaajid ma gadma qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilneen geedka loo saaro qafta la rabo misaajid ma a hotel ka dhisay adi ma dumiyay hotel ma ka dhisay ma hotel ma ka dhisay jawaabtaada la soo bax haade haade waa batiri si dad banaa u tiribe si dad banaa u tiribe qof ka yiri intaan iibsaha meesha masaajida ku yaal macal musqulis macal qulutenkis wees qaadka waayabe tuman kunaan tababarne tuman kunaan tababarne tuman kunaan tababarne tuman kunaan tababarne tababarno tababarno u taagane intay teege tuman kunaan tababarna u taagane intay teege tuman kunaan tababarna u taagane intay teege wixii ummadu ay dib u dhisatay
oo ay badbaadsatay maanta in korkeena lagu gado la yiraahdo waa la kireeyey labaatan sana la kireeyey la yiraahdo wax la aqbali karo ma dukumeentigaas xaafaddu waa haysataa waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhibaato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran halkaasay maraysaa dhaxaltooyadeeda aleh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group